مسؤولين سره او كترسن حزبiga معارضka wadani kana soo jeeday deegaanada laasciil iyo xagal ee gobolka saaxil ayaa sheegay inay si rasmi ah isaga casileen xilki iyo xubinimada ay ka hayeen xisbigaasi wadani mas'uuliyiinta oo shirka jaraa'id ku qabtay hotel barwaaqo ee magaalada berbera ayaa ka hadlay sababaha isaga casileen xisbigaasi mucaaradka ay wadani anigu ahaa xogayaha kaambeyga xisbiga wadani ee gobolka saaxil in aan iska casilay aan xubinimadii golaha lixeeyatii fulineedba ee xisbiga wadani taas oo ay xubno fara badan oo gudida xisbiga wadani ay caawa halkan iska casili doonaan anigu waxaan ahaa ninka u xil saaran qaybta bariga saaxil erayaashii nagu raacsanaa xisbi ahaanta wadani in aan markan dantiinii ka arki weynay ee tii qaranka ka arki weynay ee taayadii ka arki weynay ee mid kasta ka arki weynay in ay noqotay in aan iska casilo idinkuna aad sida u ogaataan codkiina iyo fartiina aasisan xisbiga muxaafiska ay kulmiyeen hanaay xubayihii guud ee xisbiga wadani ee gobolka saaxil runtii xisbiga dhiig badan baa noo shubnay hantida iyadii baa ku barbartay tacabka iyagii baa galay waxaanu ka baadi doonaynay inuu xisbigu yahay xisbi dalkan iyo dadkan horumarin kara isla markaana guusha iyo ictiraafka la doonayo gaarsiin kara laakiin waxaa soo baxday xisbigii inuu noqday xisbi cid u aftuuban oo qabyaaladii ay ragaadisay oo ah gudoomiyaha degmada laasciille ee xisbiga wadani oo magaciisu yahay maxamed cabdi diiriye waxaan taageerayaasheeda ogeysiinayaa in xisbigii aanu sanadka ku howlanayn ee mucaaradka ahaa xisbiga wadani wax allaaliyo xarajo ah oo aanu ka haynaa aanay jirin isla anaana islamarkaana aanu go'aansanay inaan iska casilo xilkii aan u hayay xisbiga wadani ee degmada laasciille waxaan halkan ku cadaynayaa inaan ka baxay xisbigii wadani xubintii aanu hayay shaqadii aanu hayay inaan iskaga tegay kuna biiray xisbiga kulmiye taageerayaasheedana waxaan ugu baaqayaa inay codkooda iyo cududoodaba ku biiriyaan xisbiga kulmiye waxa weeyaan in badan waxaan ahaa ilaa laba kun iyo labadii kulmiyaan ahaa hadduu mucaar ahaa iyo hadduu muxaafid ahaaba caro ayuunba i geysay iyo reerkaygii xaggan qabtay jiidda haddii aanu in badan joognayna waxaanu istuusnay inaanu ka baxno xusbiga markaanu arrimo badan aanu eegnay saykoloji ahaan iyo siyaasi ahaan iyo shaqo ahaan yaa kambeynar baan ahaan jiray xusbigaasa markaanu eegnay shaqadiisa markaanu eegnay siyaasadiisa markaanu eegnay dadkiisa waanu iskaga baxnay waxaanu ku biiray waanu dadkayga ku wacyigelinayna ogeysiinaynaa meel kasta ay joogaanba xusbiga kulmiye anigoo ah xaqal ciid cali kana mida xubnihii kambeyga ee xusbiga wadani in muddo badanna la shaqaynayay xisbiga wadani waxaan halkan caawa ku cadaynayaa inaan iska cashilay xubintii guddinimo ee kambeyga iyo xubintii xisbigaba kuna biiray xisbiga talada haye asilaada xubnahani sare ee xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka saaxil ayaa kusoo beegmaysa xilli ay saacado kooban ay ka harsan yihiin waqtigii komishinka doorashooyinku u aasteeyey doorashada madaxtooyada somalilan waa axmed saciid maxamed ariel tv magaalada berbera